ميداري لقلا يحلي نبت ساي نسقتي الدني نقشها تعيل نقشها تعيل في البناء قرحون كل نظامي يا نسري كاملة يا انا بارقه تيراي نعبي هيراي نعاو كل قعد وانا فواد كشنوتي اي نشادي تراي نسيكيي تي اي نشادي تراي نسيكيي سواح ونقصن مدينة الإمروين تتكن نغتغي صنايا أسل 24 راديو ما انتو حان فلينا نتجوي في عام لكن جوي قوى كسيف عنا دي روى صوتاي روى بقنا جعالك سخفي عيار ثم اكتين جعالك وحسيا مأمي ستي عنيق السديدة بجعالك وأمي سنة وعنا اوغا بجعالك ترتيسة ان بوندو دو وابير حتى لسكا قسو قبلو دي مكار جعالك ترتيسة إذا كم حينا نتاي انا ديك سيدة سمية كورتاي ها ها وصح سيدة سيلتاي جعال درتي والو دي مكار سيدة بودر يوكالي geedan caleenayna ku dhigantay iskiilo adigu jacaylka wax ma ka taqaanaan aniga anigaana dad arkaysa dadan jiro waligaa inaga ma shukaansanin dad sidaas soo fara badan bay iska jira yaa yaqaan hadii aad adiga akhoon wax wanaagsan markay sameeyaan wax wanaagsan baynu siina maqaaxiyo kale la geynaya cuntooyin baa looga iibinaya hadiyada qaali ah la siinaya sida faraawlado kale waxyaabaha fiican baa la siiyaa jacaylka wanaagsan adiga hore u soo aragtay miyaba waa la soo kulantay baxra baro ugu soo dhaaday belatin labadiini yaa wax isticmaala yaa sala isticmaala war gabdhaha sharaf ay leeyeen weena shaqaysan teeda kale adiga jeebkiina waa khalal baranbara ayaa ku dhashay maxaa haysatiin yaa sa wax ka bixi kartiin guriyaha ayaa nadiifina dharka dhaqna cuntada karina sidoo kale gabadha xanuun ayay maraysaa hooyo noqonaysaa anigana ma rabo sheekada uur inaan ka hadlo maxay caruurtu ma wuu adkaysan kartiin adiga dulqaadna uma lihidin waxaaba wanaagsan nimanka markooda inay uur qaadaan haweenkana laga daayo youtube ma ka guursad hayo cuni wariyaa waxaan iskaabulnimo ayaa ka keenaysa in igaraale noqobal aniga waan dareemi karaa adiga jacayl ayaa lagugu khiyaanay been ayaa lagu sheegay boyfriendkaaga ku khiyaanay sidaa darteed hadallada noocan waad ka ma seeraysaa laakiin indhaha marka hore haddaad kala qaadlayd nolosha laguma khiyaani lahayn waad khiyaanantaha waan dareemi karaa gabdhaha noocin maalmaan magaalada waaba lagu khiyaanaaba kelinnimaduna fiican tahay laakiin war aniga keli ma ihi hee lamaana maa leedahay ma sirtoy hoo walaa lacagtaada qabso waan kaa degayaa maxsalaamo iska dega lacagta anaa bixinaa war aniga waa baxsan karaa lacagteeda maxaa kaa galan adii hadda kadib muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay xirfadda nolosheeda inaan horumariyo waxaana muhiim ah in la dalacsiiyo waa inaan ka shaqeeyaa qofka tagay mar dambe aan ku soo laabanaynin maskaxdaada inaad ku wareeriso ma qalantaane asxaabe meesha maxaa ka dhacayna maxaa se loo dabaaldegayaa ha hoo la dalacsii maanta aniga kortano dar ayaa lay doortay banaankeygan ku dhacay iya sidee macquul ku tahayn adiga muddo yar ayaa joogtaa lix bilood xitaa ma shaqaynayn sidee lagu dalacsiiyey laakiin aniga waan guulaystay mudane fahmi maxaa dhacay aniga inaa agaasiba noqdaan ayaan jeclaa waad noqon weyday sababtoo ah waxqabadkaagu saddexdan bilood ee u dambaysay adiga wuu hooseeyey saddex bilood ayaad ku xisaabtamaysaa aniga meeshan waxaan u imaaday inaan wax kuu sharxa adigii dhigayso adigu qof sideeya baatay kumbaliga hoos udhac weyn baad u keentay waayo waxqabadkaagu ma sarreeyo mudane fahmi maxaa kaa qaldan toddoba sana ayaan kuu shaqaynayaa aniga saddex bilood oo shaqadeeda xumaatay miyaad aniga hoosiigu dhigaysaane taas macquul ma aniga xaqayga ayaan u baahanahay go'aanka marka hore ka fikir haddii kale aniga shaqadaada waan kaaga tagaaya la soco ah yaa qayga ama soo wada hadlayna soo uma jeedid kan waa inaad wax walba u sheegtaa okay wax walbana waxaan rabaa inay caawa dhammaada hey Jasin maxaa dhacay soo dhawo mudan oscar waa waree maanta quruxdaada waxyaabo badan ayaa ka bedelantay timahaaga wejigaaga quruxdaada xaggee soo martay aadad iyo qurux badan tahay maanta weligay waa qurux badnaa laakiin adiga isoo fiiri jirin teeda kale caawa laba gruub ayaan leenahay afartan qofood ayaana ka kooban yihiin saddex kursi ayaa bannaan waxaan rabaa inaan dadku buuxiyo
اوكي سيده جعشه اوكي ديار انت ايام بلاوا يا اني انا هذا واحكي لما ابو انت مايا وابحكي رسوم هاي دليل ما حالكان كقبن اسنا عبتان ميت عبسي كفه ميا ايدين دلبا شغله انت ني هي سمحا وهلك ما حوتها تانتين سعد شقدينك على قبصد ايا ايدين دبحا وترك مدحله هدي او بسدان هي وترد كلو عادق محمد من زوراتو كور ما حد عنا ادي انكم مقلا مروه ورشخنا انغه قو ودكتا عا وانغه حفله ايان قبنا لو ما بان ان كو عيبو نشقد ان ادي مدحله دا نغه كلو بوبسي ايان كو داي دخصا ما حد تاغنت هي ور مرتي انا سسعتي هل سبوبسيو شقوا عن كل جينا اي صاحبك قالك مال ما عن رشين كلام عام بدنا ديار غريسا وان كهل انغه هيا دم حسمينيسا معوني كرا ها عن اسكباشا رونهانتي بيلو ما حكو درتي افكاد ان كسمي صاحب ولي بكريم ان كو درس سفا عن عن اديق ارك دو معان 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 بيلو والله كو حفين مركه لنا اسكو ديدو معنى هاغا اديق انا دمسكي او بخيا ادو معان بدين رشيكا سميس هاغاك صاحبك اديق وحتى كوكر ان gaan u taagan ku dhahay adiga raysa afaragana faraha lama soo galayaan ku dhahay hogaayir aan dadan kale aan ku wasaayay hogaayir waxa ku dartaa cheese rashinka dadan ayuu yelaa magtay farmaajada ha u kaadiya qadan dadamine hay ka waran wow super way wan ka bal wa maaha somaha ha wasaxna aan adiga hawlaag inaan faraha soo galo ma jecelin laakiin aniga hoga fikirkayga ayaan kugu darsaday igaraal noqaya ay mineeska mid kan ku daraa ما انت المحاسوير دو اي صاحب ما انت محقق دو محاد عينا ما وحسيدا اوين ما يعني قولة جورناليسة ايان بلان لها معنا انترفيو اي وحيا والله ماذا حد يعني ايه ايسو الشيغان انا وابي الو ويبا لكن اريمان دات كورن هلا كاشين يا وارين قونيا قبلن مرك دو حواج تضوني على بايا سيدا درت دو حمكو فكريا قبلن انا صبر ودرو سي انترفيو وقرح بنادو او وي في عنتا سيدا ستيتا لكن انا قو حربا maqayadan inay noqoto maqayad haay ah oo magaalada dhan looga yimaado Oscarne nin banaankiisa ku dhacay inuu noqdo haa ma dhibaato su'aal xalina laakiin dibkeega ayaa loo baahan yahay haddii inaan soo xaliyo waan ka tagaya okay ma taro robo ya سونر سونر اسوي عي كورن بلفيري سدح بلود اينسي سدح دي بلوندي وي كفلنا وي سو اي سو حيسه اسقي رونانتي ادي اديان افرح سنه نولو شيدن وي وناك سنته وانا هو بنينك ساني ادي ادي يجعلي وان فرح سنه اني وان فرح سنه وجر كورن اوكي dibaato malahan ma walo baahna doqonkan xunka aniga inaan sugo laakiin muxuu ii sheegay rabayne kawran hadii uu isoo laaban rabay talo maxaa isbedelayne hallo sana isqi mashquul miyataa ishaq bal diyaarno umi kulankaaga kuumana baahnaaya ku dhahay soona hadalkaagana diyaar umi farahayga qad mar dambana hayso wicinayaan ku dhahay macsalaamo mashquul miyataa waxaan ka wadi waxaan rabay telefoon inaan ku wada hadalno ee kulankaaga marabin in ahay soo hadal waan ku maqlaaye ma ogtahay maalmahan asxaabtida ayaa la joogay laakiin guri ay anfaca ayaa la ilaahay had ufa no magacay ku qorna aha gurigaasna cid kale ma laha aniga ayaa iska leh in wax yar u kaadibal ma ku fahmin maxay dhahdeen igu soo xili ma wax rafta aniga guriga inaad iga burisay sheekbal ha waxaan rabaa bari guriga inaad ii firaaqayso igaraali noqayaan ku dhahay waa sax gurigaas magacaaga uu ku qoran yahay laakiin contractigaas waa isla saxiixine gurigaasna waa wada leenahay isqii dhigaysa ani ma rabo inaan kula doodo waa ku baraya gurigaas aniga ayaa iska la ii firaaqay soonaad adiga ma xishoonaysid miyane sidee waxyaabaas igu sameyn kartaa war taas macquul ma gurigaasna waa wada leenahay ah المرو المرو ما في عنتها
maxay ku dhacayne? Shil ayaa gashay, haddana waxaa joogtaa isbitaalka, soo uma jeedid. Ahaa, waan bilaabay, aniga qof ayaa gaarigiisa igu dhuftay. Adiga xitaa wadada xoogaa ku soo gashay. Cisqi, dadka adiga miyaa u wacayne? Sidee tahayna? Ma fiican tahayna? Waan fiicanahay. Dhibaato ma qabo. Sardar. Ha, Murujansu, waa ku salaamay. Adiga maxaa kugu dhacayna? Ii sheeg bal. Aniga idin wac, waxaan ahay Doctor Sardar. Anigana awkaati Denis ayaan ahay. Barasho wanaagsan laakiin iga raali noqda. Saaxiibtiina shil ayay gashay iyada. Waan aamini lahay. Walaashan gaariga adiga miyaa ku dhufteen? Maya, sidaas wax uma jiraan. Micnaha aniga gaariga waa taabsiyey oo keliya hadda, laakiin xaaladeeda waa okay. Baaritaan xitaa ku sameeyey. Natiijadiina arkaya u baahanahay. Ha, dabcan waad arki kartaa. Maxayl aniga Titor ah. Aniga wax walba ku sameeyey, haddaad qoonceyso ku tusi karaa, ma ku tusaa? Laakiin mudane Sardar waxa way cisqi booliiska ma sheegta ninkan? Iya. Maya, dacwada ka hadlaysidna maxay tahay? Iya, looma baahno. Waa loo baahan yahay, sababtoo adiga shil ayaa geysatay. In booliiska lagu sheegana waa lagu qasbay. Maya, booliis sidee liigu sheega? Shilkan waa shil yar, mid weynna ma aha. Yaqi, Sardar waa doktor wanaagsan, halkan ayuuna muddo badan ka shaqaynayay. Mana ilaahan isqiinu waxun ku sameynay. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, soo sidaas ma ahan Denis. Waad saxan tahay abaay, maxaa yeelay wadada anigaa si qalad ah ku soo galay. Okay, dhibaato ma lahan, haddaad u baahan tihiin booliiska wici kartaan. Waana wada hadli kartiin, bannaanka idinku sii sugaa. Hay, caafimaada ku rajeynaa. Shaqo wacan mudane Sardar. Adiga duqnimada inaad iska dhaafteed, ninka booliiska ayaa la sheegnaa lacag ayaan qaadanay. Duqnimada naga daano, maxaa kugu dhacay? Qaladkiina ayada laheeda laga yaabaa. Jaasu, qoftan hadalkaad ha dhegaysan. Qiyaana ayaa markaas lagu daa, waxay u malaysaa iyada inay khaldan tahay. Fiiri, mudane Sardar nin fiican waay, qurux loo, waliba taajir, waliba single waa, yaa heli karo. Ninka sidaad moodeen ma aha. Aniga waan fahmi karaa xaaladan, laakiin waxba kama dhihi karay aniga Soomaan. War kaaliska arag waayaan ku dhaa, sida filmada romantic oo kale jacaylkooda khatar ayuuba noqonaya. Laakiin midas filmada oo keliya waaye. Adiga negative le maxaa u tahay saaxiib naga kala daano? Beenta naga dhaafay adiga sheegay. Aniga miyaaba been sheegayana? Yaqa, adiga maxaa idinku dhacayna? Aniga gaari ya juku sii xaaladeeda ka fikirano. Idhegeys, gaari juku ma siina jaaniskaaga oo ahaan ku dhaa, nasiibkaaga waaye. Jaaniskaaga juku sii ka faa'iideysan ku dhihi laa qof yeeno. Aniga xanuunaya hayno. Yaqi, ninka qurux loo waaye, waadna helaysaa. Anaa kaa hubo. Hay, xaflad ayaan leenahay. Wax walba hala diyaariya cabitaanada, wax walba hawsha hala dhammaystiro. Hay, soo dhowo, waan ku faraxsanahay Marwo. Waad mahadsantahay, waxaan rabaa inaan iska arinaa la kulmo. Yaa tahay laakiin adiga? Yaasmin ayaa interview ayaan la lahaa. Okay, isug. Halo mudan Oscar. Yaasminta interviewga alla leeda ayaa joogto, adiga inigu sugeysaa. Okay. Ay, waa u geli kartaa. Mahadsanid. Soo dhowo. Mudane Oscar? Soo dhawow, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay. Oscar keligii waa igu yeeri kartaa. Maxaan ku dalbaa cabitaan kuleyl qabow? Kafay. Kafay madow keenya. Haye, ma bilaawna? Ha, diyaarinahay, laakiin su'aalaha ii kala yareeya. Okay. Bilaab su'aalaha. Mudane Oscar, markii ugu horeysa shaqadan sidee ku qabatay? Macna ganacsiga. Mararka qaar nolosha ayaaba ku daadihinaysa. Aniga ma jeclaan habeenka dhaqsiinaha hooyadu. Waa fikir fiican. Aniga markii hore Istanbul waxaan u imid inaan shaqeysto, aan wax barto. Asxaab ayaan helay, ayagaana garab igu siiyay waxbarashada iyo horumarkayga. Maantana waa shaqeystay maqaayadan weyn anay ii furantahay. Shaqadeedana waa midan. Mahadsanid. Adiga waxaad idhaahdo adigu wax baranaya shaqaynaysa. Aniga familkayga culays inaan ku noqdo ma rabin. Sidaa darteed aabbihi ayaa iwaanay, wuxuu yidhi nolosha waa inaad keligaaga dhisataa. Anigana waan dadaalay, heerka maanta taaganahay keliga ayaa isgaarsiiyey. Waa intaas oo keliya noloshana culays badan ma wala saaraba, iyadaaba iska khafiifa. Way wanaagsan tahay noloshaada gaarkan beenaha ii sheegaya. Micnaheega waqti ma hayn haydhihiya, ma aaminayo. Maya maya, dabcan waqti waan ku heli karaa. Haye, gacanse ma leedahayne? Ila hadda uma malaynayo. Okay, guurka maxaad ka aaminsan tahay? Nolosha hooyada iyo aabbihii haddaan kaga shakeeyo jacayl iyo isku gursiyeen, farxadna way ku noolayaan. Anigana guri farxad leh ayaan ku soo koray. Laakiin fikirkooda iyo fikirkayga way kala duwan yihiin.
يعني واي ولكن انت هذا سؤالان انك جوجيا في عن سرا سود قليل امرك يوم كسوانين هل كان سيدا وارك تسومو ونكسن ها ونكسن تقيف تضحيستك ها أنت ما دام سؤاليك كجابت وقت نادسيس ويلي بس الدحدني ماله. لكنك هو أي فرحت. هاي مربطة أنا دربت معني أنت نسود دينين كور. ما كان ربا. وان بحاجة. مع السلامة. مع السلامة. باي. ريسك هاي إن أنا استلوا بهي يا هذا وانكوش. يا أخي أنا قوم في عنها يا أبا ما حد عيني. أنا قوم في عنها. إن أنا استطيع كون أكثر. يا أخي حها. مدة ذك لو حلو بهنا. إن مظنها وتكتولي بأدوا ما سنت هذا نوم حيله. وهذاك تينو نقتري هي عايز كديجنو. جانسون نقدر محاوي واحد كهاد لسا نقدر فحوجي. يا أخي جانسون نقدر إنه كبري يا هذا الكاتير هذا بدل إيجا جوجي. جوده بس أحسن تايم. وأنا قل أودين وحبي إذا ما فهسي كران كران نك واتكتر وأنا قطر صدني إلا بجر واسحيح سوا سحيح وين هو إذا سبنت رد واي أهبي سواني ونكسن وجن عصدا دم ما أنتوا دواد تسفانسن وجن عصناي هذا يسكو خمسة تان أذي غير المدر لها كران أيجن أيجوير ير أيجن عصدا يالنا قناين عاد يسكرينه. حتى أصدق هذه وصل مهتسنة تقولين أذيك ده نوكرانو جانسو معنى درد إيقا جوج أنا إنك سين الله الله مرهو عاد اسكري والله وان كبري أي فهن فيري أنا إنين إيرادكو مدهين كلي وحن كده قري إيرادي قري لأنا يعني قري قوالا إيقا صبر صدي انتين استيقا يا مركا أنا قد تقولون شاقا ونكسن أنا إيقا يكو صوحيلا يو بس بس إسيدا جيري ريسك علاشا يهورين قري إيقا إلي جوغيسا أنا إيقا قري إيقا واقر حسد كالس كارغا كاريكت ليفنتنا وحول بوان لسعود سينا يا حتى أنا إيقا قري إيقا ينجوغا وحول بنا أوكي أيو نقضي شاقا دي حتى سترتيب أيان كوتا شاقا ديك هاد لسان أديك ما شقي معناه شقدي إذا بوجنا بوج قطرة باللوان كده مجيء سنة وده ذكور كأيان كديجي مرة وادي بوجا قال مو حرت سؤالين أنا ويدسه وأكبري أنا كجوجي لكن شكل بوج محن وجاويني سيدام كوشيك الصاحبة أديك أبارما أكو مشقول سنابي نكح ما صانر له جعل كيسات كوالة دع هذا سيدو كوك أنا إلى هذا كنا حسنانه هاي دنيس ما بحناني هاي مع السلامة سلام باي باي نفتني لالي يا اسك تحضر يا قبلو عاون عشاء اذن كبلمي وين اذي اتمادان اوكي هاي سارتي دمبي باي باي والله مسكح ذي مردو اسدردر يا قررته وانكو سلامي عاون كان برنيك ايا كجير سوما هاو يا كجيرتا ها انا جانسو اقمال ايا كسعدا اوكي ان كرسي افراد ايا لاذا حق في ديسمبر مركب عدي عنا بولا صدواه واد ما سنت حوغا سحبتي دو مقنت بركي ما انا واحد البنينا اقرا اي مسك فديه سام معنا كو كان افك سيده دخات سواي واي هو معقول يكن هي في ربه بحث عن إسلية أها ونبحام أذيك إسكبح ما أنت دقصة أذيك واد إسكب تيكرتا أنا قاعد عاود أن ماشان ربينا أنك شقيستا تيادك لا سعى حفيز كادا أنا حيل دنبا أنك بحمودنا هيجا إنو سوى ناكسن يد العسينا إن أورك على قرن يعد دون سد العسين تأي عدك عليه أدب ملا هذا وتشوي كرت هذا دون تنو ما بحب مركب كده توصل من بحر من كفين دونا كفين مكو كان هذا جني شيء إن مد في الترسان ما هو رأيكو كان أوكي هو إنك سجايا
markaa baxalay ma lagu dalacsiinayo adiga aba joo